kulanti wacan wanaagsan daawadayaal waxaad nagala socotaan Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis dalka Mareykanka maanta kale daawadayaal waxaad nooga barateen barnaamijkeena nala sheekayso barnaamijkaas nala sheekayso oo toddobaadle ah waxa idin wada daadihiya aniga oo Kowsar Cabdullaahi waxaan igala qayb gala Cali Xaraare Cali soo dhaw waan dhahay Kowsar sida maanta waa maalmihii nala sheekayso sheekada miya okay aad iyo aad way marka dadweynaha waxay noo soo bandhignay inay sheekooyin noo soo diraan inaguna kuwan haynaan halkan uga sii deyno aan ku bilaabo sheekada lama sugi karaa la yiri way warba ugu kaaj kulba la yiri sheekada ugu horeysa waxay ku saabsan tahay jacaylka dhimashada la yiri jacaylki dhimashada dhimashada ha way waa gabadh nin ay jeceshay dad u disha si uu aragto si ay isaga u aragto isaga si ay u aragto ayay u dishay 29 qof 29 ka sokay isaga maya sheekada noobil marka sheekada ku soconayna halkaas aan ka fahmi doona way qisadan waxa ka dhacday Cali oo dalka Masar marka waxa jirtay gabadh marka baratay gargaarka degdegga ah ama intensive course ka waxa la yiraahdo okay gabadhaasi waxa ay ka caawisaa dhakhaatiirta marka qaliinka qofku ka soo baxo waa meesha lagu sii nasiyo ee daawooyinkii loo qoray iyo waxyaabaha qofku u baahan yahay xaaladiisa qofka lagu wareejiyo weeyaan marka qisadan aad iyo aad bacaan uga noqotay dalkaasi Masar muddooyin ka hor gabadhaas nin bay jecelay dhakhtar ah oo marka isaguna doktor ah oo ah dadka marka meesha ka shaqeeya gabadhan si ay u aragto ninkaas waxay sameen jirtay irbadaha lagu suuxiyo dadka muddada yar ee gaaban ee loogu talagalay in jirkiisa uu relax garoobo oo uu kala baxo si tuubooyinka oksijiinta jirka u gali karaan ilaa jirkiisu isku adag oo iswada haysta xididada waxba lagu ma dhaadheen karo dawo irbada oo ay u isticmaalaan dhakhaatiirtu baa jirta doktorada qalliinka waliba si taas jirkiisu uu relax u helo irbadii lagu mudayay ayay u isticmaali jirtay si ay u dishayadu muddo ay arintaas soo socotay waxa ay markaa nafta weydaarisay 29 qof si ay u aragto ninka ayadu jeceshahay way ninkaas waa doktor markaa doktorada meesha ka shaqeeya kamida waa nin family man oo caruur yar reer leh fursad kale oo ay ku arki karto ma jirto ninkaas iyo si kale oo ay ku kulmi karaan magaalada haday ka raadso way heli kartaa laakiin waxa ay iyadu markaa ka dhigatay sabab in waqtiga uu caawinayo qofkaas ay u qayliso maaragtay oo ay intaas iyadu ku ildoogsato ama jacaylkeeda la kulanto sheekada Cali oo aan ku soconay ee gabadhani marka ay qofka irbada ku muddo qofkii oo hagaagsan oo wax walba u dhamaadeen qaliinki ka soo baxay qolkii nasashada la keenay ayay iyadu irbada dafsiisa ku mudda waay si qofku u dhinto qofka uu oksijiinta waa ka xirmaysan dheedheedheed qalabka oo dhan ba qaylinaya waay iyadna qaylada dhinaceeda ka raacisa hebelowii soo carar hebelow ninkii magaciisi dadko dhan ba u dirtaa doktorka iigu yeedha doktorkii baa yimaada qofkii buruqruga wuxuu isku dayay oksijiin siyo uu la tacaala uu shaqada uu qabanayay inta uu dhaqdhaqaaqay meesha ag joogo way ayaa iyada jacaylkeedii ay la kulantaa waa fursad way waa 5 minutes waan qof fadhimanaya meesha ugu galayo qofna waa urdinta qofa dhimanaya dee oo ma aragtay ninkan wuxuu focus gareynayaa qofkan dhimanaya iyaduna ninkan dhaqdhaqaaqiisa xarakaadkiisa iyo qofkan uu la tacaalayay yaani qof jacaylkeedi ag joogta bay iska soo qaadsay relief ka dhiganaysa waxay u bedelaysaa sheekada iyagoo qoyso gurigoodii joogaa xanuuroodii kala wataano hawlo kala socda way laakiin meesha malag umba la isugu yeedhaa way adu gabadhii sidaas ayay dadkii ku laysay markii dambe dhaqtarkii waa laga shakiyay waxa leh dhaqtarkan dadku maxay u dhintaan maalintaas tiro badan baa dhintay marka nin baa daba galay dhaqtarada kamid ahaa dhaqtaradii baa kala wada shakiyay mid walba wuxuu yiri doktor Hebel baa dadka dila maya kana dila sababtoo ah dawadu waxay taalaa qaybta qaliinka kaliya ma timaado qololka kale ee shaqooyinka kale ka socda laakiin marba u yar dhexraacsay xogaa soo qaadataa mararka qaar Cali oo markii vacation-ka ku maqantahay ama aan shaqadaba ku jirin field-kaas sayloonada iyo waxyaabaha dadka lagu rakibay ugu sii dartaa baash si iyadoo shaqadaba ku jirin dadku wali u sii dhintaan oo aan looga shakiin smart baa hadda wadaa acha maxaa smart dadka dhameysabay dhamey horta anuu wadaan xataa wax dilay kama fikireen markaad maqantahay aad dadku sii dhintaan Cali oo waa acha wax la yaab leh ha way wala daba galay gabadhii jacayl way waxa soo dhal marka
gabadhi wala daba galay markaa ninba booliska wargeliyo yiri gabadhan ka shakiye markaa baaritaan ku sameeyay waxa ku jiray dadkan xiliyada dhimanayaan shaqooyinka ayaa ku jira listigi oo dhan buu tahay day by day uu soo qaaday inta qof ay meesha joogtay iyo wax kasta isbitaalka soo galay mar walba gabadhan way ku soo noqotaa laakiin dhaqtarka wuu isbedbedela doktorada qaliinku maalintii kii kaliyaha imanaya kii maskaxda kii beerka kii lugaha kii jajabka kii doktorada dhan way iswada bedelaa shiftigaas laakiin qofka shiftiga ay soo gasho intensive course-ka mar walba joogtada ku ahayday noqoto iyo waliba doktorka ninka ah oo isna la caawiyo waa ninkii la eeganaysa shiftigiisa muuqda waxa dhe labadan qof aad dilaaya ninku isagu waxba qofkan caawimada iyo oxygen-ta mooyaane dee halkan oo kale isagu waxba kama qabto doktorku wuxuu leeyahay tiyaarka lagu qala wax bis arrintii adigu cali waa la soo gaaday gabadhi baa la wareystay waa la qabtay booliska su-aalo weydiiyey maxaa dhacaa lagu yidhi waxay tiri arrintan dadkan dhanana dilay 29 qof anaa nafta dhaafiyey dawada suuxdintaanan isticmaala oo loogu talagalay in qofka lagu suuxiyo daqiiqadaha tuubooyinkaas lagu dhaadhiciyo oxygen-ta la siiyo sababtuna waxay tahay ninkanaan jeclahay inaan arko bas intaa yaro qofkan kaargaraynayaa baan relief helaya gabadhii xabsigaa lagu tuuray dil toogashaa lagu xukumay 7 sano xabsi ku qaaday gabadha dhageystaha sheekada inala soo wadaagay wuxuu yidhi looyaradii ayaa markaa u kala dheereeyey balqisadan cajiibka ah ee masar oo dhan qaada dhigayso inuu mid walba noqdo midka u ah gabadhaa weliba difaaco oo dhinaceeda jira kii ugu horreeya waa laga guuleystay waatan dil lagu xukumay kulabaad ba dacwadii la wareegay ambiil bay gabadha qaadatay ambiilkii markay qaadatay kan labaad dhinac kale ka galay wuxuu dabagal ku sameeyey dhakhaatiirtii doktoradii dacweeyey oo dhan gabadhan iyaga ayaa ku dhintay meeshooda intaanay gabadhan joogin ka horba isbitaalka horta ma lagu dhimin jiray intaanay gabadhan shaqadaba shaqaale laga dhiginayna jooginba wixii oo dhan buu soo minguuriyey markaa wuxuu keenay wax mistake la yidhaha baa jira ama error ku yimaada dawooyinka iyo isdhaafdhaafka dhakhaatiirta iyo waxyaabahaas in fayl lagu dhiibo qofkii lahaaba qof aan ahayn oo dawooyin qof kale loo qoray aad siin karto taan waa lagu dhintaa marka waxyaabihi o dhan buu dabagalay marka wuxu dadkan waa isku kiis ama hala wada laayo ade waxaa dhakhtarka jooga erarka iyaguba gale halala dilo ama sharciga u yaala dhakhaatiirta lagu qaado ninkaas kiiska uu ku guuleystay gabadhii waa la soo daayay 3 sano keliya 7 sano 3 kamida dil ku xukunayd intii kalena waxay sugaysay noqnoqoshada iyo maaragtay dacwadii iska daba wareegaysay gabadhii waa la soo daayay marka way iska nooshahay iyadoo 29 qofna nafta dhaafisa bulshada lagu sii dhexdaaya laakiin hadlaa iyo xataa meelay joogta gabadhaas cidina ma taqaan kolley inay dhimatay inay nooshahay lama yaqaan wax walba de way bedelatay identitygeedii awasaaste ha wax walba marka caliyow sheekadii jacaylkii dhimashadu intaas bay ku egtahay daawadaha miinoo soo magaciisa inoo soo sheegay maya inoo muu sheegay wuxuu ka naxay baan isleeyahay ma doorka dam waxaan leenahay sheeko qiso jacayla oo aan cabsicabsahayn noo soo dir tan xoogaa waxay nagu samaysay emotional habay noqon okay waa wax dhici karaya oo dee saxa in qofku marar qaarkood meel dheer la gaadho an waxaan hayaa sheeko ka duwan oo isna daawado kale inoo soo gudbiyey oo la yidhaahdo magaciisa cabdirasaaq ibraahim maxamed wadanka UK ma joogaa marka sheekooyinkayna hore libax Norway buu joogaa sheekooyin hore oo aan ku sheekayna oo libaaxyada ku saabsanaa ayuu isna uu sii tixraacaya marka wuxuu yidhi nin baa gabadh la baxay waxa weeye gabadh buu reerda uu imanayaa saaxiibkii uu soo kaxaysanayaa gabadha way ogaayeen horey u sheekaysteen in uu meelaha ku mehersado reerkoodii la tago marka nin buu yidhi gabadh ayaa la soo saar gabadhii baa lala soo baxay waxa la soo socdaba libaax ayaa la seeday buu yidhi libaaxii gabadhii buu qaatay sheekooyinka libaax labadii ninna ninba jiho ayuu cararay nolba naftiisa la cararay libaaxiina gabadhii buu qaatay oo la orday meel kale isagoo maraya ayaa nin kale oo reer miyi oo baadi doona xoolo ka lumay raadinaya iyo libaaxi bay saray dagaal baa dhex maray nin geesiyo khatara gabadhii buu ka ritay waayahay gabadhii buu qaaday oo calaladii ka jaxjaxmay wuxuu ku xirxiray
guri yismeesh deegan koodi u geeyay baxnaanin buu galay inuu gabadhi baxnaaniyo way baafina uu galayo gabadha iyo reerahoodi cidi baa hal raday buur way reerkii gabadhu ka dhaawatay markii ay arkeen ka wasaray in gabadhi libax qaatay ha oo labada nin ay deeq haystaan gabadha ha xeerkii miiga ayaa la isku qaaday way gabadha magteeda baan fadhinaa beeda gabadha libax xunaan hadaan u yimaadeen iyagu aan saareen halkaasii sheekada ka soo galay marka iyaga u sababa in gabadhu dhimato oo dibadaba u baxdo sida daraadeed gabadhayadii ama waxaan doona xoolihi way ha maktabal bixi halka qaatay way gabadhiina waa loo duciyay oo laga samray way ninkii baa gabadhii markuu baxnaaniyay oo idii qof caadi noqotay istaagtay way ayuu soo kaxeeyay reerahoodii ayuu kaanay gabadhaas magtigeedu waa la ka qaatay qof dhintay bay ku qorantay nimankii arrintii bay eegeen ninkii bay siiyeen gabadha waxaan guurso way maadaama adigu gabadha libaxa kala hadhay maadaama mujaahid tahay adigu gabadha ku hibeenay way oo loo hibeeyey gabadha uu guursaday ninkii way laba ilmood bay u dhashay haye adduunku iska soo wareegiyo labadii fulay berigii kii ka haystay ha oo meel dhahab dhahablo oo malaha xoolo ka lumeeno ayaa reeraha soo dhex maray haye gabadhii oo dee uu garanayo oo laba ilmood wadata ayuu helay cajaa'ib haye namiyaadan hebla hebel ahayn orod bax bay tiri fuliyo fulu dhahay waa ninkii libaaxa iga cararay ninkii libaaxa iga cararay ninkaasi uu tegay oo reerahoodi buu ku noqday wax garad ayuu la tashaday haye wuxuu niyo magtii laynaga qaaday waa celis gabadhii oo nool baa soo helay cajaa'ib haye taladii waa laisla gurfeeyey waxaa taladii go-aankeeda u noqday afkaah ka yeedhi naqari baa la yidhi ilaa haddii kale magtii waa nalaga qaadanayaa dame magti hore loo bixiyay gabadha soo maha magtii noo soo celiya magtii noo soo celiyaday diideen miya waxa weye waxaa imanaysaa berigii aada carartay fulaynimadaadii libaaxaad ka carartay ila sheekada dib baa loo raacaya marka hal qof baa sirtaada ogaa marka hore way kun qof sirtaada ha gaadhsiin inaad berigii libaax ka carartay libaxa wax laga carara walaal dembe gabadh baad wadatay gabadhina marataa gabadh wadatid adigii libaxa wax walba difaacda adigii libaxa waana isku dullimataan aad iyo aad laakiin keliga markaa tahay ama baxso ama saa doon samay marka waxaa lahi ceebteeni yaan haddana adduunka odhan laga maqaleh gabadhuha lagu bixinaiyo walba de reerka odhan bay saamaynaysaa sidaa ku aamuso way sidii baa markaa lagu aamusay go-aanka u noqday in ninkii uu aamuso dee marka caliyow qisadan anigu dhinacaan ka yaabay waxay tahay gabadhan dee dad baa dhala waa ina hebel hebel way reerkana way guursadeen iyagu gabadha dee kamay dhalan markaa reerkii gabadhii mase gabadhoodii iyaga ma libaax baa cunay mise waa gabadhan la qabo gabadhan la qabo wey gabadha libaax yaa iyagu ma tirsadaano ma u tagaano ma la xidhiidhaano yacne ma ninkan dambe ee markii hore doonin guursaday maya kadis buu ku arkay gabadhii si laftiisu in libaax cunatay reerkooda u tirsan tahay magtiina waa qaateen gabadhuna hadde garbay ku qaateen magtaa garbay ku qaateen waaye meadan aan maqal weli dad nool oo magtooda laga qaatay way jiraan gabay hore jiri jiray nin masalan gabadh intuu u gafay gabiyey oo ayna halka ka sheegeen oo magtii gabadha laga qaaday gabadhii magteeda xaal maahayn xaalku oo konton halaad baa laga qaatay waa magtoo dhamaystiran haddii toban halaad bixiyo oo kale xaal ama shan halaad bixiyo laakiin konton halaad waxa weeye ha marka horta libaaxani inagoo soo koobayna barnaamijkeena libaaxa iyo soomaalidu aad buu badan yahay waxaa ahan xaaji aadan afqalo oo nin abwaan ahaa oo reer cargaabo ahaa dadkii uu qaatay libaaxa ayuu kamid ahaa da-diisa wuxuu ku dhintay 113 sannadood wuxuu qaatay libaaxu qisooyin badan buu leya xaaji aadan faqlo laakiin taa libaax baan eegaynaa mogta waayahay isagoo afar jira baa libaax qaatay ajiib afar jirku libaaxu isagoo taqsiinu ma aha canku buu dhigay sidaa uu habeenimo uu la ordayo ciyoomada ordin xoogaa daba lala daba orday yaa gaadhayde 10 mile buu socday libaaxii ilmihii yaraa ee afar jirkaa geed hoosti ayuu dhigtay labada jeeni buu labada dhinac ka kala mariyey isagoo neeftuuraya anuu galab iyo dahabi waxay ma garan isagoo neeftuuraya yar nasanaya oo dee tan intan uu haystaa isla bulax kalena eego ayn buu wuxuu helay orderkii kan ka weyn
قالكي قالوا انا اوردر انا اوردر بهلا وكوينو دحول كلا وار يبعيد يدها يا بس ديرو يا وحان بيرو عوشن بو دح كل حبو واي عوشن دي مركز اريدان 5 مايل باوير واي من لربس لغاريا هذا نفكي سيبورتي انتي سيبوسيري اسك بسم الله يسعاو اسك بسم الله يسو يركي ملا قياستو الى بابا واي بركا يركي بريتو برقدي قبل يرو اري لا جوقت اين باري حقا وير دريرينو المهي يرا اين با مركا اركان باي سو عرران ها برف ري وحسر ماشن دوعا كو جيرتو هاي يلا طبعا بوركيد قاتو حسر دوعدا خولا ها كا الهالي هاي جيرو بو سوق شو المهير بابا تشيفا واي تبتر قيل دام بكو دفت هاي المهي بي قادين ريركي سدا قبل دا وين بحنانيا هاو دل الدوي وركا حاج اذن افقلو نانيستا افقلو لباح ايا ساوتشبي افك بسم الله الرحمن الرحيم هاي ونبر ملح افك ها مركا يركا كوم كجرا مركا ريلمي ونا دخلين دخاتير غونيا سي غونيا ومعاملات صح دربي استعمالان ارمي كلا استعمالان الى هي يركا ونولاي وانا نيكا غاري 100 سنه واي مركا عبار عبارد كوتشر صح وي ها المير او افرجرا او افل باحك بدبادي عجيب بركا امرغا قواد نولانيس انو برمشي نسو كوبنا وحان كوسو غبغبن لها ها عدي سمين اورنج هسه جامعه شيكوين جاي نو سو غبي قفكي اللي باح قاتي انو ديو جيرو انا صح ريرو شي شيكدا او ددك اولو وداغ اسغنا سفيعان waata in aliyo in manta sheekooyinka aadka xiisaha badan u la ayeen ku soo gabagabeeyayna barnaamijkeena nala sheekeyso tan intan ku kulmayno barnaamijkan ka xigaha barnaamijka waxa idin wada daadhiye aan ka soo Cabdullaahi waxay kala qayb qaataa Cali Xaraare tan intan ku kulmayno barnaamijkan ka xiga waxaan idin kaga tageynaa sidaasi amaanala